wararka laga helay gobolka Galguduud ayaa sheegaya in maanta ciisad xoogan ay ka taagan tahay qayb ka mid ah gobolkaasi. Ciisad oo u dhaxaysa laba maleeshiya beelood ayaa waxaa laga dareemayaa deegaanada qalan qalee gobolka Galguduud. Wararka ayaa sheegaya in wafdi ka socda Galmudug uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi ay ku guuldareysteen xalinta ciisada u dhaxaysa labada beelood ee ka taagan halkaasi. Odayaasha labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhagaadeegeen dadaalada Galmudug iyagoo ku doodaya in la joojin waayey deegaameysi cusub oo weli ka socda deegaankaasi, kaasi oo ay isku hayaan beeraha ay u dhaxayso colaadda. Sidoo kalena maleeshiyada labada beelood ayaa haatan isku hor fadhiya qaybo ka mid ah deegaanka qalanqale iyo gobolka Galguduud. Xaaladda ayaa aad u cakiran, xaaladda ayaa aad u kacsan, iyadoona dadka deegaanka ay cabsi ka muujinaya in mar kale uu dagaalka qarxaalkaasi Galguduud oo dhacda bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ku soo laalaabta dagaalo sukeeye oo dhex mara maleeshiyada ku wada sugan deegaamadaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Hudud, Star TV. PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Appka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho appka PC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.